عقاشن وايل كان وحكرت كان يوم مدحنا قميص كسر تشيلي قبل كان سناق أي سيادة جوجها الله يدل كي شلا يقلب كده عيد دجاج كمصلي هي كتر سنت جمد عيل فين عقاشن وحكرت كان وحي عضة يركوش شجن إن تاني مركي نبض الله جقة هي دجاج كعيل فين أنا هين دعلي كو ودي دجاج كسي كده عدا يجواري ما سك الله ين وحي رادن أشياء كين يا حولها يا لا يا على هذا يسوي تشيلين كأفرت سنضوت سو سعدي يدق مدى عيلف وين كده عاي تاسو ما علم تيك الصا أما الدولة دي أوتي ما دو أما جورت أوتي ما دو أما علم أوتي ما دو إيه ده أو أي إيه ده أوتي ما دا تدي إن بتقول يده اللي وارك ترى أي وحكوت المانتو وحكا قبطو مركا أي كشي الثاني وحيل لقبطنا إيدي تبيسو إيدي تبيسي هل كده الدولة دو أنا وحبك قبطن إذا ده أيو تبيسي أون لي لهم حال لقبطة وحيل كتوسنا أنا لقبطن وحن لا ده هاي مانتا وارد عدد دي تبنات لبرد عدد وكدم بيسو وعد شمنتي حورة bay kaabeen oo waa ka dambeeyeen wax qabadkii oo waxba lagama qaban labaduba anaga inagu dhaceen waxaan leedahay marka aanu nahay reerkan intaan aanu samreynay wax qabadkiina la yiri qabtana aanu fulinayni u diyaar ahayn mid jifiya iyo mid nabada iyo mid soo dhaweyna intaba maanta marka laga bilaabo waxaan u sheegaynaa dawladda iyo shicibba inaannu wax qabad dawladeedna ka qusannay nabad bahoodna ka qusannay wixii talaa ay noqotona ee nala gudboona aan yeelayno marka wax la qabto ee dadka wax loo sheegana wax la yidhaahdo wax la gabagabeeyana ee dhaar la gaadho ee wacad la gaadho ee mag la gaadho ee aamin la gaadho ee lagu kala boqolana cid bay caado u tahay oo dhaqankeeda kala mid dhigatay inay soo celiso gaaladii hore ee ka dhacay ee naga dhaxdhacay qoyskan aan hadda aanu ka tirsanahay iyo reerkan kale ee aanu meesha wada naal waad ogtihiin waxaanu gaadhnay ilaa hubkii aanu gacanta ku dhignay ee gardarrada ay noogu yimaadeen ee goobaha aanu kagala wareegnay ee aanu celinay in haddan xaadirka isagii naloola soo baxay isagii oo nalagu wado waxaad ogtihiin oo la og yahay meesha la yidhaahdo garab garabcad meesha la yidhaahdo inay saldhig ciidan tahay oo tignikadii joogto oo askartii joogto oo kuwii xitaa ciidanka haddeer jooga wax yar oo lagu daray mooyaane uu yahay reerka reerka ciidankii kaga jiray ciidanka dowladda oo laga soo wada saaray oo halkan oo joogaan kuwii saraakiishi joogto oo dablayaashi joogaan oo saraakiil ku-xigeentii joogto oo nin kasta oo tekhnikala oo reerka kad ku abtirsan jiray uu maanta xaadir ku yahay goobta la yahay garab hubkiina yaallo ta maanta lanala ka weerarayo ee shidaalka yaallo ee rasaastu taallo ee abaabulku yaalluna ay iyada tahay garab ducadii wixii nalaga tegay waxaa dhintay afilay intii ka dambeeyey saddex qof gabadh iyo laba nin ninka maanta ku labay saddex yahay xaggayga waxaa inan ilaahay ku maalkumay gabadh waad ogeedeena waxaan u tagnay inaanu nala gaadho ilaa qardho inaan ka soo qabanno taana waxaa keenayay daacadnimadii reerka yuunus ismaaciil hadday ballan galaan inaanay ballanta ka bixin waxay keeneen inay u soo xidhaan dadku ha yidhaahdeen ma nin baa gabadh loo xidhayaa wax kasta ha lagu hadlo laakiin waxaa keentay oofow bilaxad inaan fulino oo meelay nala tagtay baanu usoo xidhnay oo uu hadda ku xidhan yahay oo gacan ku dhigla ku yahay waxaan leeyahay qoladan kale war wixii aad ballan qaadeen ee aynu wada gallay haddii ay jabto waa qoryo xiralaan anigu wixii wax sameeyey gacan ku dhiglayaasha ahaa haddii arrinkaa qabaa'ildan iskuma raacaan colaade gacan ku dhiglayaashii sidii aanu u keenay oo aanu ugu xidhnay sideedahana nologu xidho dhacdadan shalay dhacday ee lagu dilay marxuumka ay musaaka aasnay innagana samir iyo iimaan allah inaga siiyey ninkaa dhintay isagana jannadii allah ka waraabiyo anagu maanta reerkan haddaanu nahay halkan fadhiya ee dhibt ku dhacday sannadkii afraad oo dhibtaasi nagu socotaabaanu baanu ku jirnaa oo haddeer dhammaad ah waxaanuna ka dhigannahay ninkii waalaa ee foostada guntala la yidhi dhaami ee ay ka buuxsami weyday maalintii u horreysay ee bacaha dagaalku ka dhacay hadalkii nala yidhi ayaa ilaa maanta taagan oo ah waxqabad la'aan iyo hadal aan gidaarkaaba dhaafsiisnayn oo xaggiisa dambe jirin oo waxqabad la'aana maanta marka waxaanu taagannahay halkii odayadii hore dhigeen annagu nabad baho aanu la xidhannana quus baanu ka joognaa oo waa gaadhnay gunteedii waxqabad dowladeedna guntiisii waa gaadhnay oo ilaa maalintii dagaalkaasi bilowday ilaa maanta waa isku far dowladdu waxaanu markaa u joognaa bal ninkii wax loo dhaafo garanayaa isagaa sheegi doona waa cabdirasaaq koronto telefishinka caalamiga ee saab magaalada burco